aad baad u maasan tahay. Boqolaal dadweyne ah oo badnaa Soomaaliya ayaa saakay isugu soo baxay barxadda weyn oo ka dambeysa xarunta laga raaco tareenada ee xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay magaalada Cape Town si ay ugu dabaaldegaan munaasabadda ciida oo maalintii koowaad u ah dalka Koonfur Afrika. Dadka isugu soo baxay barxadda ayaa ka koobnaa qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwa oo si weyn ugu diyaar garoobay inay si wada jir ah u doogaan labada rakacdood ee salaadda ciida. Waxaana dadkaasi goobta kula hadlay culimada diinka Soomaaliyeed dalkan Koonfur Afrika ku nool, kuwa oo bulshada ku baraarujinayay in lagu dadaalo isku duubni iyo xiriirinta bulshada. Sida sanad walba dhacda, ayaa waxaa goobtii salaadda ciida lagu dukanayay shahaadada loogu qabtay nin doonaya inuu qaato diinta Islaamka. Ashhadu Allah ilaha Allah ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Allahu akbar. Allahu akbar. Walillahi al-izza wa li rasulihi wa lil mu'minin. Intaa kadib ayaa waxaa mikrofoonka TV-ga qaranka inuu la dhex qaadnay qaar ka mid ah bulshadii kala duwanaa ee maanta sida wadajirka uga qayb qaadanayay farxadda ciida si aan ula qaybsanno dareenkooda ku aadan siday sanadkani u ciideen. Cabdiraxmaan Maxamed Macalin. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Maanta waxaan aad ugu faraxsannahay ciida aan aad weyn oo aan ku ciidnay waddanka South Africa, gaar ahaan magaalada Cape Town. Camir Abubakar Xasan, waan salaamayaa Soomaali meel walba ay joogtaan, khaasatan familkayga. Waxaan kale salaamayaa dowladda federaalk meelgaarka Soomaaliya oo maanta amni iyo qeyr iyo barwaaqo gaartay. Waxaan salaamayaa ummadda muslimka dhammaan meel walba ay joogaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Salaamu calaykum, Eid wanaagsan from South Africa to all the world. Shukran. Dadko dhan, muslimiinto dhan, kuy maanta iida, kuy shala iida, kuy bari iidi doona xataa, everybody, iid wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanoo magacayga la yiraahdo Saare Cali Shiiqow. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyada iyo aabbahay Caasha Shire Jimcaale Cali Shiiqow Xasan oo ku nool waddanka Kenya, gaar ahaan Mombasa. Waan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba joogaan, Soomaaliya, Sacuudi Carabiya, hooyaday, aabbahay, dhammaan ummadda muslimiinta kulli, iid mubaaraksan shacabka Soomaaliyeed meel walba joogaan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta oo maalin weyn ee ciideena, inkastoo oo waddankeena hal maalin aan kasii dambeyn, haddana aad ugu faraxsanahay. Dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay iid wanaagsan. Midda labaad, hooyaday macan iyo aabbahay meeshan ku salaamaya, hooyaday Raxma Cabdulla Xasan madax dhalashe iyo aabbahay Muuse Gacal Xaayo Shariif. Wallaahi billaahi saxiibkay Qorshe si fiican u salaami lahaa, hadda wax salaamayo. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaana leenahay ciid wanaagsan. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan friendsgeyga iyo walaalahay iyo familigeyga ool. Khaas ahaan waxaan khaas u salaamayaa gacalisadeeda Khadiija, ayaan aad u salaamayaa. Kullu caami waantu bikhayr ayaan leeyahay. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Ciid mubaarak. Kullu caami waantu bikhayr. Khaasatan waxaan salaamayaa insha allahu tacaala. Maanta waa faraxsannahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr wa saalix alacmaal. Maanta caalamkii saaka waa ka dambeynaa, meesha masugu imaanay, waan faraxsannahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Maarta aad bay maanta u faraxsanyihin oo meesha isugu timid. Kow, waxaan salaamayaa saxiibkii Qorshe iyo asxaabteenna iyo ehelkeenna in Soomaaliya. Sidoo kale magaalooyinka dalka Koonfur Afrika sida Johannesburg, Pretoria iyo BE, waxaana dadkii halkaa joogay isugu soo baxeen barxado waaweyn oo loo diyaariyey in ay ku wada ciidaan, sida uu inoo sheegay wariyaha TV-ga qaranka ee magaalooyinkaasi Cabdiqaadir Axad Daqane. Sidoo kale qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika Maxamed Cali Mire, nabadoonka iyo xogayaha safaaradda Soomaalida Ismaaciil Soomaali ayaa hambalyo ku aadan ciidda. Waxay u direen bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika. Wa Cabdullaahi Maxamuud Amiin, Cabdullaahi Qorshe oo idin leh, Soomaaliya ciid wanaagsan meel walba aad joogtaan.